think 100,000 Somalis taking arms, they'll be Kenya. Or 50,000 Turkanas. Or Sabaots. Or Pokots. This man is playing with this country. We shall not have stability, Mr. Speaker. We must have a country in which we all feel that we are loved and we are equals. Equals! He didn't give us even that respect of saying the Somalis of Kenya. He said, Woria. They do not have any role. They are not shareholders in this government. And you know what? Honorable, you have represented us in the assembly. Farax Macalin mar kasta waan in u taagan in uu Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Soomaaliyaba dalka Kenya gudihiisa ku difaacay in u taagan way. Waa ninka kaliya aaminsan inuu Kenyan uu ku yahay uusan ku ahayn ID iyo baasaboorka Kenya. Laakiin wuxuu aaminsan yahay in uu Kenyan ku yahay dhulka North Eastern ee Soomaalida Kenya ay degto dhulka inuu yacni uu Kenyan ku yahay ayuu aaminsan yahay. Ma aaminsana waraaqaha inuu Kenyan ku yahay. Daawadayaal saad soo daawateenba yacni hadalka Faarax Macalin waxaa xalay xilka laga xayuubiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Rigathi Gachagua ayaa xilka laga qaaday. Waan isu taageynaa yacni Faarax Macalin mar kasta waan in u taagan in uu Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Soomaaliyaba dalka Kenya gudihiisa ku difaacay in u taagan way. Waa ninka kaliya aaminsan inuu Kenyan uu ku yahay uusan ku ahayn ID iyo baasaboorka Kenya. Laakiin wuxuu aaminsan yahay in uu Kenyan ku yahay dhulka North Eastern ee Soomaalida Kenya ay degto dhulka inuu yacni uu Kenyan ku yahay ayuu aaminsan yahay. Ma aaminsana waraaqaha inuu Kenyan ku yahay. Waa sii daynaynaa hadalkii adkaa ee uu yacni ku weeraray madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga qaaday ee Kenya ayaa sii daynaynaa. Channelka subscribe noo saara noona like gareeya si fiicanna hadalka aan u dhageysanno. He did not even give me the benefit of saying that let's be careful with the Somalis, we don't like Somalis. He called us Woria. You know what I mean? He didn't give me even the respect or the courtesy. I could not say Mau Mau. I would say Kikuyus if I want to talk about Kikuyus or look for any derogatory name. يعني وحو ليهي هدي آن ربا قومية دا كوكوية دا إن آن كاها الله وإن يعني وإن آن أرانين ماو ماو وإن آن سي أوفيشالا آن يعني مغو عضو دا واقو آن إرادو كيكويو يعني وحو تاغين يهي إرايغا ورياء ونو استعمال واخرات وهمتي دي يعني مدحنا كحوينكي هوري إدالكا إن رقاتي قشاقوا يعني صومالي دو ورياء ودهي وليبا وحو ليهي إنبيوغو een wuxuu yiri Soomaalida wax rool ah ama kaalin ah dalkan Kenya kuma laha wax ay ku leeyihiin oo yacni ay ku leeyihiin ma jiro ayuu yiri wulay ku soco een xilibaan. He didn't give us even that respect of saying the Somalis of Kenya. He said Woria. They do not have any role. They are not shareholders in this government. And you know what? Dadan Ingiriiska aqoonin baa jiray wuxuu noo isticmaalay wuxuu erayga wariya. Wariyaa de qof marka soo jeedinayso oo aad dareenkiisa aragto inaa insha Allah isticmaala. Marka, yacni wuxuu aaminsan yahay wuxuu Soomaalidu inaysan wax rool ah ama saami siyaasadeed aysan dalkan ku lahayn ayuu aaminsan yahay. Yacni wuxuu yiri wuxuu toos yiri buu dhahay Soomaalidu kaalin kuma laha, waxbana dalkan kuma laha, wax allaali wax ay ku leeyihiin ma jirto. Yacni Master Faarax Macalin, Honorable, you have represented us in the assembly. Kusoo. I come from a region, Wajir alone, Wajir County alone is bigger than Central Province, Mountain Region, Western Province, and Nyanza put together. In Nyanza, and you have not gone to Garissa, you have not gone to Mandera, you have not gone to Marsabit, where we share with our Kushitik brothers, you have not gone to Sialo. He's talking about half the country, and he thinks we are from Somalia. يعني wuxuu yiri en Wajir kaliya, Wajir County kaliya, yani Kenya intan countyada laga dhigin 8 gobol bay ahayd. Hadaan la haysan la hayso. Maanta waa 47 county. Marka Faarax Macalin wuxuu leeyahay en Wajir County kaliya ayaa waxay la eegtahay 3 gobol oo yani 8 gobol ee Kenya ahaan jir. Nyanza province oo kale iyo sidoo kale muxuu ahaay Mount Kenya 3 gobol ilaa 4 gobol oo 8 gobol ee hore ee dalka Kenya ay ahaan jirtay ama ilaa hadaba ay tahay marka countyada laga yimaado ayay Wajir kaliya la eegtahay. Hadda Madeira kumuun darin, Garissa kumuun darin, Sialo kumuun darin, yacni Wajir kaliya ayaa 3 gobol oo 8 gobol ee waaweyn ee dalka Kenya ayay la eegtahay buu leeyahay. Hayo ku soco.
gabadhan aan dhageysano gabadhan waa gabadh baarlamaankii ka tirsan ma jecelahay waxay leedahay in madaxweynihii hore xilka laga xayuubay rigaadhi gashagwa hadda ka hor gabadh xildhibaanadu wuxuu ku yiri in heblo yaani sharmuuta tahay dhila tahay yaani nin mas'uul inuu erayadaas oo kale uu isticmaalo wax la yaabo waan soo noqon doonaa يعني في قادي قشقوا يا دونالد ترامب اسكو دبي على المداوى يعني دونالد ترامب اعطوه دونو يسقيها الله يسوى الان اركها يعني بصراحه يو جيرير كونو المرايكان كا اي رمان دات كان سو بلوتي الى اي نقع عنان مركا نين كان يعني وحاسا كل يسقيها الله هي The Deputy President of the Republic of Kenya is on record for insulting women as malayas. And I want to go on record. He is. Waxay leedahay gabadhan marwadan xilwanaada waxay leedahay baarlamaankii ka tirsan filaya yaani madaxweynihii xilka laga qaaday ee ku xigeen Kenya waxaan haynaa tiri oo duuban ama hadal laga haya gabadh buu wuxuu ku yiri xilwanaada ama gabdhaha Kenya ayuu dhahay kulligood waa malayas malayas waa sawaaxili waxa laga wada waa yaani afka ma soo mari karadee ma fahantay yaani gabdhihii buu ku tilmaamay inay yaani yihiin dhilooyin haye waxay gabadha ay magaceeda sheegtay magaceedu waa adag yahay ma qaban kare in horeyna magaceedu ma aqaanine gabadhaas u yiri bay tiri in Marwo Hebla in xilbanaadaas waa malaya yaani waa wax lala yaab Donald Trump baa wuxuu doono iskaga hadlaa haweenku iska caaya qofku doono caaya ma fahantay marka odayga malaha Donald Trump amal ayuu noqon rabay waa ku soconayna Faarax Macalin oo hadalkiisa sii wata ayaan wadayna Mr. Speaker Yes. This country belongs to us all. This country belongs to all of us. If you try to marginalize me, and tomorrow I take arms and decide to fight that, do you think there will be a Kenya? Kenyanka dhan baa iskale, Soomaaliha haato, Turkana haato, Kenyanka dhan buu ka dhaxeeya. Marka wuxuu yiri ma waxaad u maleysay haddaad aniga i liido ama geeska aad i geliso inay Kenya isii jirayso. Inay Kenya isii jirayso oo yacni ay 100 kun oo Soomaaliya ilaa 100 kun oo Turkana ay dabka qaataan meenay Kenya jiraysa u maleysay buu yiri yacni hadii la istokoro la yiraahdo dalka qoomiyad gaara ayaa iskale haye ku socdo you think 100,000 Somalis taking arms they'll be Kenya or 50,000 Turkanas or Sabaots or Pokots this man is playing with this country we shall not have stability Mr. Speaker we must have a country in which we all feel that we are loved and we are equals wuxuu yiri yani hadii 100 kun oo Soomaali iyo 100 kun oo Turkana iyo Bokod iyaguna 100 kun yani qolyaha dhan ee goboladoodu aysan hormar sanayn hadii ay hubka qaataan oo dagaal bilaabaan yani ma Kenya miyay si jiraysa Kenya ma jiraysa yani wadanka qalalaasi ayuu galaya marka wuxuu taagan yahay ninkan hana laga qabto yani xildhibaan Faarax Macalin waa nagu matashay baarlamaanka ma hadbaana kaga hayna Faarax Macalin markasta wuxuu taagan yahay Soomaalidu garab istaagay waa la ogaa raafki dhacay 2013 magaalada Nairobi ka dhacay ninka kaliya ee garoonka intuu Raila Odinga kaxeeyay oo xisbigiisu ka tirsan yahay garoonka dadkii ka soo daayay buu dadkii oo sidii yacni la isku rasteeyay sidii yacni alaab camal loo rasteeyay ayuu soo daayay marka Faarax Macalin abaalkiisa waxa ugu gudama naqaano ayay ku socday speaker yacni wuxuu leeyahay ninkan looma baahna inuu dalka sii joogo ninkan dalka hala dhaafiyo taagan yahay ninka dalka hala dhaafiyo xoogaa marka odayga wuxuu ka uurinayaa ama uga dhadhantay ninkan madaxweyne xilka laga qaaday madaxweynka waxaa la sheegay soomaalida inuusan jeclayn qowmiyadda uu ka soo jeedana ay qaarkood aaminsan yihiin soomaalida in lagula tartamayo soomaalida in yacni ay Kenya ku soo badanayso dalka ila wareegi doonto waxyaabo noocaas inay aaminsan yihiin ayuu isagana aaminsan yahay baa la yidhi marka yacni Faarax Macalin iyo ninkan halkaas isaga dhaceen halkaasayna yacni iska arkeen yacni haddii waxaa la yidhi soomaalidu waxay dhahdaa ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran Faarax Macalin
وحن سومالي ذا كره أمو قنبة أمو أما سومالي سومالي ها هاتو أما سومالي كيان ها هاتو وحن سومالي ذا أمو قنبة سياسيين تود بدن كود أيا إساق أمو غدا مارك إلهي نودا إنتا سان جعليستي إنا يعني موقال كانان كايدا هادو فارح وحالينا هاي جرو جوك نورو ونقومتش برلمانكا والسلام عليكم.